وان اسيايه سند ولي وبوديو حول يدي باتيو وحو اذيب ليهي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دواي جلل كيني هاشمين فلقس فلان هدان نقو عصو تاي سبسكرايب نوسي هدان هرون نولو جلتي شير يا لايك يا كومنت عاوة هبين عصو وهبين سند اوه هرية وهبين نيو ياركي يا قاهرة حفلة دي لغو ديك لها الشوقي رحمة عصر من شوقنا شوقي ان عاوة هلكنو نوغا بلام يا يو فيديو جينين اسلا سعود وناسي سند ولي باو ديو حوليو ديباتيو وحوادي مالي يا هاي halka waxay nagu jiro soo qabanay ninkii aad garanayseen oo master iska caadi ama fanaankeeni oo youtube keenna caaka halay hebeeg sanadkaas horta sanad wacan oo wanaagsan sanadkaas sanadkiisa ilaahay bashbash iyo barwaaqo inuu gaadsiyo nago caafimaad qabno oo faraxsanahay inuu gaadsiyo waxaan leeyahay bishada madaratay youtube kaaga hashim folks ku xiran dhamaantood waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan waxaan leeyahay سوكا تكلا انو فنان ميي ماشو من ديسكا ماشو ماشو ولا خي واسكا حرا ويستاد واحد دوناس كنا قريا مي هاشم فاميلي واحد حوت الفنان كو كومنت يا بلان با نوغي اصلا هاشم فاميلي ومبان هو واي فنان صح لكن عندك دخل الفنان ميي هيا هيا واحد ما قلت هورتا هستي سنه كعصب يا هيد وين هيسي هاي وان هسيا ايه سند ولي وبوديو حول يدي باتيو وحو اذي بالي يا هاي وان لغا الايو هدو لغو حسوستا وان لغا الايو هدو لغو حسوستا كينو هاجاجي نقضو لو هاوي سند وعن او ونكسن بلا دمان بلشده ميشا كوران ان حمداي marka hore to kusoo dhawow channelkeen Hashim Vlogs waan ku dhawahay waan maansantahay haye maxaad jawigaaga caawa ya happy new year xafladda raxma xasan maxaad filanaysaa والله عاوة شعورتي دحوق فرحسني هاي ما دام هن أول مرة سنة جديدة قاهرة يقول دعي أدي أد بنا فرحسنا هاي رحمة حسن شو جي جينا كقريب كلام and من البرنامج كني and والنبي أقول شيء قلت لنا يفلوج يعني عاوة هب نيو يورك and هب نيو يورك قاهرة وحنا لا شعورتا فنانة دينو هنا رحمة حسن هب نيو يورك يروح كدوي شو جا جا يضرب حد والله كلي ومركي ووري سحفلة نقصا لو عصايو سنة كعصب عن غيب قلو كل عفرد ولا هم بلا ولا كوارجين حفلة وآد أخر عفرد أخيهم بلنينا كل أو خيب قلو دون كخيب قلو دون عاو أنا قف جوك وان دون مركي Hey, hey, hey.
kusoo dhawow mar kale inagoo barnaamijkeena sidii ugu guda jirna. Halkan waxaa ila jooga my brother Amin Aadan Saalax Sultaanka. Waxaan ku leeyahay sanadka cusub iyo Qaahira iyo showgan quruxda badan leh Raxma Xasan. Sanadkan oo sanadihii hore ka duwan waxaad leedahay? waxaan leeyahay sanadkan horta sanadadii hore uu ka duwan yahay. Raxma ay noo shidaysaa, aad buu jawigu u degan yahay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedna sanad wacan oo wanaagsan. maxaad ka leedahay YouTube-ka Hashimi Vlogs iyo asxaabtooda? Hashimi Vlogs iyo asxaabtiisaba waxaan leenahay subscribe noo siiyo, share na siiya, like tana dac kaga siiya aabayaal. Dhinaca kale waxaa jooga walaalkay Rayaale Ahna Maxamed in the building. Sanadka cusub sanadkan waa sanadkii kugu horreeyay Qaahira joogto weyaan. Sanadka cusub waad nasiib badan tahay sanadadii hore maanaan helin xaladaa show sidan oo kale inay fanaaniin caana ay waddanka ka yimaadaan. Aduu laakiin waad naga nasiib badan tahay. Bal sanadka cusub iyo Qaahira maxaad leedahay? Muxuu sanadadii waddanka aad joogtay kaga duwanyahay sanadkan? Saaxiibkay King Ahmed aad baan uga qaaday salaantaa. Horta waa sanadkii ugu horreysay ee Qaahira ay u soo galay, sanadkii Isbaanya ugu horreysay. Waxay kaga duwan tahay horta aad baa loo dabaaldegayaa. Dhalinyar badan oo mataqaana aad u dabaaldegaysa joogta. Waxaan anu la kulmay xaflad ay fanaanadu noo shidayso iyo walaalkay Hashimi Vlogs beedkiisa. Waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan, ilaahay kii mataqaana khayr noogu soo galahay nooga dhigo. Hashimi Vlogs asxaabtiisana waxaan leeyahay like iyo share iyo fuduuga oo dhinkiina aad baad idin salaamayaa. Kusoo dhawow channelkeena Hashimi bay markii hore waan ku dhawahay jiralkaaga Hashimi. Okay, xafladda caawa Happy New Year Qaahira iyo showgan Raxma Xasan see aragtaa? Wallaahi waa uu sidan yahay. Waxaan rajaynayaa inaan si fiican u baashaalno. Iminkana waxaan soo qabtay my brother Cabdiraxmaan Dakhtar. Waxaan ku leeyahay horta kusoo dhawow YouTube-ka Hashimi Vlogs kulo YouTube-keenu. Waxaan ku leeyahay showga iyo sanadka cusub iyo Raxma Xasan iyo Qaahira oo sanadadii hore na soo dhaafay sanad ka duwana fanaan cusub inoo joogo, maxaad ka leedahay hal kelmada? Aad u weyn Cabdi Cabdillaahi, waan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo channelka Hashimi Vlogs. Waxaan leeyahay asxaabta like iyo share iyo comment baan leeyahay la dhaca. Caawa habeen weyn, waa habeen taariikhiya, waa Happy New Year. Marka waxa weeyaan fanaanadna way noo joogtaa, fanaanadii dambe oo mataqaana waqtigeedii ku jirto kacsan, jawgeedii shucuurteedu way kacsan yihiin. Maasha Allah, soo dhawaadaad leh. Maxay kaga duwan tahay Happy New Year-ka waddankii iyo kan Qaahira? Maxay kula duwan ma socon kartaa? wallaahi waxaas dhihi karaa dalkii markaad joogtid asxaabtaa iyo magaalada iyo bulshada dhex joogtaa, laakiin markaad dalkaaga meel ka baxsan aad joogtid kulli waxaa dareemi kartaayo sidii hore maaha. Laakiin markay xaflada jirto xoolaha way ka qurux badan tahay, xaflad la'aan bay dhahtaa. Marka kulli maanta jaaliyadda Soomaalida kulli intooda ugu badan maanta waa la wada kulmay kulli inta badan xafladaha waxaa isku arkaa iyo imaamaha ciidda. Marka maanta kulli sanadkii ugu horreeyay maalinkan ugu horreeyay in jaaliyadda sarkaan aad ugu faraxsanahay. Hayee, ugu dambeyntii maxaad ka leedahay channelkeen iyo asxaabteena nagu xiran Hashimi Vlogs? asxaabta waxaa leeyahay Hashimi Vlogs channelkan waa channel loogu talagalay in jaaliyadda iyo dhammaan asxaabta kale ku xiran bejka warnamada channelkan follow share subscribe wax walba hala saaro jinaalkiina waa laga xasdin.